walaal ayaa bulaa aw meel kasta lay fakso raadid idil darteed wara idil darteed awada meel kasta soo galay idil darteed awada meel kasta soo galay life raba idil ايوان كاب شلون بيج كي ياهو ما تكلم بيج وات ذا فاك مان اذا اللي يسوق باه هذا ولا ولا وان جانس وان جول وات ما لا دونك ورا القفو اذا كبدا سوق بنا ست استي اه قال اسكو دال عوض ده ادي عوض صورت جلي وايو habeen kala ka dhigeena idil hadii aan qoraal igu sheegay idil daaragtan ay okay somali hala ee bo okay miya okay wab okay way tuwaq ma ku sara tuwaqa ha aan ka dhaha ku sanay ee waa ii sheegtay waa ii ku saaranta waa ku saaranta ilaaha ku dhahay wax ka ku sabax u sii sheegay dadka dagmata adna habrooyin wasa waladii tuwaqada waligaa ma saartorto كان عم سوق الى الاسم هوا صار في شيش تبع عواي انا حشيش ما بدأ ها ما حكوا كيف ادو لي ريس انا حشيش عبت ما حد يسمع من داس هذا مستقبل لهان كرا وزير لهان كرا او ملح نقول كرا او سراكيل اذا لي هاي سوقر انت عليك بوج ما بوج ام بوجنا ادو ولا وانا كو انه يا بوج ما يهو ادو مستقبل في عبد الله كله انا حشيش عبت حشيش سو احنا لا شغله بابك سو ما كاد يو فهم انا قبصدي يا انا قام وان برتان على قبصدي سوما ايه كاد اي اصعبت هذه اي قرابه هذه اي لما انت في فيسبوك اقوي قني ما ادري ما يعني ان انت اللي رات هاي مستقبل له ما حكى قصنا اصلا دبر مستقبل خير كم انت تتوكدوا هاي قلتوني دا ادري استقال انا باي وع وانك عادي وبوس كجران دي هذه قفكين اللي يقعنو بشير كاي وقت هذه قبيل على واحد عسى على هذه ويدي على فصحى تاع ما حد عسى اي ويدي قبيل يدود دي معنا انا كنا ندم سامعنا بعض ضم حكوا كل في هذه القربة الجوجين عدد كان معنا ابين وشكت معنا بعد هذا سايب له كان واهب له كان هرمودا دليلي وحاسكو يقولوا ليش دراتي معنا هريت اسبوعين انا ضد ده سؤالك المقولي منتا امر اجيب لكم سيره واحد سؤالك الوحيد منتا لكن هلا لك الجواب adigo marka idil waay maad adoo xashiish caba marka aniga isha keenay mustaqbalka iyo waxa dawladdu ku heysaa sabab ku dil idil waay maad ay kan xashiish caba ku dhahay ah wuxuu ku leeyahay ka waran dawladdu maxaa ku muuxraxay dadkeena waa iska cadu si madax sare soo dhawo idil ay finally finally waa ku soo fariistay wa reesal wasaara isku balay amarkan ku arkay adiga ila wadaa idil ay horta waxaan si toos ah hadda noolaga daalacan karaa ama noolaga daawan karaa ciwaankayga qaaska ah waana markii ugu horeysay oo aan ciwaankayga live ka soo galo waan filayaa inuu shidan yahay si uu si shidnaado marka maadaama page 100 kun ka badan ay ku jirto live ka soo galo waxaan jeclaalaa asxaabteeda qaaska ah in ay share gareeyaan si halkaan dadka kale ay ula jaan qaadaan dadka hadda page ku maqan oo isugu wayo ma soo soconee idinka tusa waa maasantahay idil abdullahi farmaajo kusoo dhawow live ka caawa waa ku maasantahay waqtigaada qaaliga ah oo aan filay inaan hooyo tahay iyo sida aad noogu hurtay soo dhawow mar kale aniga iyo saaxiibaday gabdhay wiilal oo facebook live caawa ah waxay ku leeyihiin waan ku faraxsanahay idil sida commentiga aan ka arkaa tan marka hore wareysigan wuu ka duwan yahay idil wareysiyadii hore lagaaga qaaday qadkan deynyar lagaaga leeyahay idilay haddii cilad kale usmaan ugu maad idilay idil idil abdullahi farmaajo si fiican ugu maqlaa qadka aad isticmaalaysid waa very low hadda se waa ku maqlaa hadda se okay yata si wanaagsan aan ku arkaa halka meela ku dhigan tahay sawir halka min camal meela waa ku dhigtay inaan ku maqlo ayaan ku maqlaa laakiin mararka qaar muddo in codkaaga aan si toos ah loo maqleen ya poso
أنا يا سوي لك سنقوم مغلع سيفي أنا قوم مغلع أوكي هاي أريد سنة مغشاء أهد عدى حاجات حاجات سيفي أنا قوم مغلع سيفي أنا قوم مغلع واحد وريسيا وكدوية وريسيا دي ورورتا إذن عبدالله فرماجو أديقة إيه محمد عبدالله فرماجو ما إسكو هوا ياتين ما إسكو أبك إسكو أبو ياتين وما قعوا دكتان ووجي ده ما إسكو هوا ينمتين إسكدمي لايف أنا إيقاد داونوس إسكدمي ستوس إيقادي سأباي أوكي هات مين مغشاه أنا قواكو مغلا وحان كويري أديقة إيه محمد عبدالله فرماجو إسكو أبو ياتين وإكسور نهي annaga waxa aan ka fiis hooyana walaalkii ha imis arurati noo abaa annaga waxaan nahay shan wiilyaariga shan wiilyaariyati maxaad kala weyntiin adiga abdullahi farmaajo maxaa idin dhaxay maxaa abdullahi aniga abaa wuxuu dhalay shan wiil asaga ani maxamed isku bahaan nahay hooyaday baa dhashay ee curadka hooyaday weeye markaa waa walaal marka waa walaalka kugu hooyo kugu aba ah ha saaxiibey al soo dhawaada markale waxa ay caawada martii noo ah idil abdullahi farmaajo oo caawa kanada toos qadkeena kanada fadhiiso si toos ah caawada barnaamijkeena uga qayb qaadanaysa idil walaalka kula dhashay markii ugu horeysay oo uu siyaasad ku fikiro waqtiga ahayd sax waqtiga ugu horeeyay ee maxamed abdullahi farmaajo uu siyaasad ku fikiro waqtiga ahayd محمد عبد الله فرماجي هرت وولال كيلا دشي بوسو وحنو مالينا هيا دور تشير نوان كهالي سياسيديسا او دور تشير وحنو مالينا هيا انان انتا ودن كهالي ان كهالي هيا محمد فرماجي هرت انت لودي بشعبية الصوماليات دكا فصاو عايا كوديبو يوكو دريما ايدل markale waxaan rabaa adoo mahadsan su'aalaha jawaabo kooban la inaaga siiso si su'aalo farabadan caawada halkan isku weydaarsano waqtiga siyaasadda ay ku dhalatay aqoontaada ka aqoontaada maxaa abdullahi farmaajo siyaasadda waqtiga ku dhalatay inuu ku soo biiro maxamed farmaajo markii horeeto nin xun ma ahayn nin wanaagsan buu ahaa siyaasadda waqtiga ku soo biira ku yiri idil siyaasadiisa goorbay in uu siyaasi noqdo oo siyaasadda uu ku soo biiro ay ku dhalatay saga barki hadda siyaasadda ku soo biir waxyaalo badan baa iska bedelay waa ogaa wixii iska bedelay inaba waa uu maan doona isaga goormo siyaasadda ku soo biiray wuxuu ku soo biiray maalintii xayeen sheekh shariif prime minister uu dooranayay oo keenayay ayuu siyaasadda ku soo biiray ee sanadka ma xasuustay laakiin sheekh shariif markuu madaxweynaha ka ahaa prime minister ka loo doortay ayuu siyaasadda soomaaliya ku soo biiray ama maamul soomaaliyeed inuu u qabto ku soo biiray waana markii labaad hadda uu madaxweyne yahay haddana waa markii labaad gudaha familkiisa inta kula dhalatay xustay hadda sida aad u mucaaradsan tahay siyaasadiisa maadaama uu walaalka yahay familka dhexdiisa qof saameyn leh miyuu ahaa mise qof hadda sida looga gadoodsan yahay looga gadoodsan yahay ama loo mucaaradsan waxaan horta hadda halka mucaarad ugu noqday sababtan mucaarad ugu noqday horta ka jaahil bixinaya haye qaadir booso soomaali asagay ooyeysay adigaaga cabdiqaadirso asagaad raadinaysay inuu kursi ku fariistoaaadku timaado xasan sheekh waa kasoo wada horjeediyay kulligeenwaa sax annaga khayre ma dooran khayre ma dooranwuxuu kasoo keensaday xagga xaaskiisa waa seedigii khayre waani seedigiisa ma ahan nin meel kale uu ka keenay naagtiisa inaaderkiisaadeerkiisaaaaku barteen ogaanshahaada ogaanshahaada kayra ma marwada koowaadaa keentay ma farmaajaa la imaaday horta kayra suu ku imaaday maaqof wuxuu ogaansan adiga waaye idil telefona lagu soo garaacaya dadkeena waa iska dhib badan yihiin waa dareemi karaa telefona soo wacaya waa maqashaa soo ma aha si wanaagsana kuu maqlaa kayre yaa keenay ma marwada koowaadaa keentay kayre mise waxaa keenay farmaajo borobiyo kayre waxaa keenay farmaajo maxamed baa keenay marwada koowaad waxba kama ogeyn soo maaha in ra-iisul wasaare laga dhigay kayre
annaga soomaali hadaan nahay ama xukunka maamulka ilaa xukunki markii hore xasan sheekh uu soo hayay iyo sheekh shariif prime minister ka ayaga keensanayay dhageyso laakiin had baa la kala lahaa shaqada waa la kala lahaa prime minister shaqadiisa iyo madaxweynaha shaqadiisa si fiican dhageyso waaqibti waaqibti maxamed farmaajo maamulki loo dhiibay wuu wareejiyey wuxuu wareejiyey khayr khayr seedigis khayr oo prime minister uu ka dhigay waagarta haye marka khayr wuxuu sameeyay marka inuu shacabiyad badan u laayo dagaal meeshii uu rabay waa waar inuu keeno uu kursiga ku fadhiyay hadda seedigii ku wareejiyay si wanaagsan inuu ku maamulo marka labada kursi wax waa 4.5 waa isla ogni khayr wuxuu ku fadhiyaa 4 kii ku fadhiya qabiilka hawiyaha wuxuu ku fadhiyaa kursiga hawiyaha ku fadhiya in haa farmaajo ka fasiray qabiilka daaro سيفي علي ديس محمد فرماجه كرسي سي وا وريجي خير فرت كسال خير سيدي لوغو وريجي او مو مامولين و هو غلاي انو ددكي حسوقو انو سياسيينتي غور او غلو انو قرح سميهو انو ددكي لايو انو بارلمانكي بربريو انو محكمتي بربريو انو جوي فور باور هتلر انو اسكدو وحاك ويدي ايدلي ايدلي وا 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 وحان ربنا دد بدن سؤال اس ويدينايان ان ان اديق عودا نوغا جوابتيد marka jawaabaha haday koobmaan su'aalahayga wax badan waqti aad u helaysaa waqtiga maadaama lagu yiri waxaan rabaa qeyr xulashada waxa ay tiri farmaajo waaye asaas soo xusho soma sax qeyr wuxuu ku tacdiyay beelihii hiraab abgaal ha noqdaan habar gidir ha noqdaan hantidoodu dhacay wuu boobay isagoo shaati dowlad gashan maxaa ugu wacan is leedahay maadaama aad siyaasaddan nooga dhunduleysa adiga محمد فرماجه he's not power محمد فرماجه وحان مسكينه وحان اسلوغنahay محمد فرماجه ان اوغahay ان اللي هيست او يحي او رير او غانت او غلي فاميلكي اسغا قبي حاس بي فاميلكي واسغا او كقبي ناغته انو غانت او غلي ايغينه اسكو دايين اني اس مافيا هان دولتي غانت او ديغان اسغينه قول كو خيرتان قلين كانو هايو waxay rabaan ay ka yeelan dawladdi iyo shacabki Soomaaliyeed waxay rabaan ka yeelan dawlad ma aha marka taas oo kale taas dawlad ma aha marka awoodda marwada koowaad Zainab ay ku leedahay dalkan inta la eegtay qiyaas awoodda asagay ka aragtay fiiri waxaan ku sheegaa booso hadaad naag guursatid naagtaada waa gogoshaada waa shaatigaaga naagtaada soo galaan ay naagtaadi sixir iyo qurun kuula timaado adigaagaas boose walaashii ma yeelayso markii aqoon ay ku leedahay walaalkay boos sidaan ma ahaan jirin bay madaxweyne dad badan ambassador masanjar kalkaas waa maamulkiil kala wareegay walaashaa ama walaalka ama familkaaga ama eedada waxay ku ogaanayaan wiilkeenni boos ahaa inuu sidaan ahayn sidaan ku duway marka maxamed waa nin reer meel ugu xiran waana nin siyaasadii dawladdi loo dhiibay iyo maamulkii loo dhiibay wareejiyay khayrna raali uga noqday inuu shacabiyadda Soomaali xasuuqo asagoo aargudsi ka socdo ama qabiil ahaan ku aargudsanahayo waxyaalihii faham sheekad uu rabo shacabiyadii banaadir state in uu ragoodin xasuuqo wixii hanti ee lahaayeen dhulka dhigo marka qeyr ma khalifaayo qeyr ma khalifaayo islaada in habar gudri abgaal toos loo abaara siyaasiyiintooda la lahayn hantidooda la dhaco shirkadooda la joojiyo maxaa khalifi kara qiyaas adig qiyaas bal maxay kula tahay dad waa qof jir qofka hadduu jiran yahay dhibkeeda ay leedahay soomaali waxaan is ognahay maxay hayteen booso waa la isi soo dagaalay waa la heshiiyaa labada walaalaha waa la isdagaalaa waa laga heshiiyaa laakiin waxaa daran cuquddadii inay weli socoto iyo dilkii iyo dhibaatadii inay socoto marka qeyr iyo cuquddu haya marka qeyr iyo cuquddu haya cawaan ma maato way fashiliyeen bay fahamtay iyo qara way geliyeen booskiina waxaa haysta reer xididkiis murursada haysta naagtiis hadda sanadka ay barka uu hayay dawladda maxamed gacanta ku hayay reerkeedii caruurteeda kuma soo laabanin kursigii maxamed ayada fadhida khayrkeedan way wada shaqeysaan reer xididkeedii ayay maaladeedii ilmaadeeradina way wada shaqeysaan dawladdina gacantii ugu jirtaa maxamed farmaajo waxa weeye waa asilo waa diida magax xumadii Soomaaliya oo dhoyeysay ehel day maskiina oo yahay dalinyaro curyaamiina oo ooyeysay waa loo wada ooyayay waxa la isdhahayay shalayto
maadaama dawladdi siyaad barre iska tuurna wanaagsaneed bal maanta mareexaankii shalayta aan u haminaynay bal dawladda u dhiibno waan is ognahay magaalada madaxda muqdisho majooradkooda hawiyii deganaa ayaa maxamed farmaajo u ooyay oo istaag uga soo kacay oo dariiqa usoo istaagay oo u hurdo beelay marka dadkii hurdo beelay in dariiqyadii laga xiro in la xasuuqo in la dilo in qarax lagu suubiyo in hantidii maxay dhulka la dhigo in niman siyaasiyiina guryaha loogu galo bacalxaaskooda in la caburiyo shacbiyadii in baarlamaankii la burburiyo in dastuurkii lugaha la mariyo in maxay hayteen in maxkamadihii lugaha la mariyo in maxamed in nin oo muwaadin soomaaliyeed ee sargaal soomaaliyeed etoobiya loo dhiibo in dadkii etoobiya ahayd idilay su-aal idil waa ku gartay lagu wareejiyo idil su-aalihii way badan yihiin idil su-aalihii way badan yihiin idil waa gartay waad aad u mahadsan tahay su-aalihiigii way badan yihiin wayna ku kooban yihiin farmaajo walaalkaa weli ma ku soo dhacday qeere maadaama fashil badan dawladdan uu ka dhacay inuu casido si sumcaddiisa uu dib u hanto maxaase hortaagan haddii hata kusoo dhacday maxamed farmaaje hadda wuxuu taagan yahay boosow niman badan oo odayaala mareexaan ayaa u tegay annaga qabiilkeena maxamed farmaajo go-aan wuxuu taagan yahay khayre ma bedelayo waa isla baxeenaa wuxuu qasahayana asaa hawsha wata asaa maamulka wata asagaa maxay ahayteen wuxuu raba dawladda u ka samayn kara asagaa kursigeyu ku fadhiya anigii khayre waa isla degaynaa ayuu aaminsan yahay hadda waxaa ku weydiiyey tolka aad ka dhalateen familka awooga kore go-aanka farmaajo hadda uu ku dhaqaaqa ilan iyagaa lagu xisaabtami doonaa madaxa dalka ka ah familka soma ma fariisteen oo ma ka hadleen oo arrinkan qaabka daran ee farmaajo uu ku dhaqaaqaayo ma kala hadleen maxay waxba is weydaarsadeen weli arrintan ma laga maraa shaqoode waxaa kaloo ku sheegaa arrintaas go-aanka waxa waay idinka soomaaliya waxaa idinka qarsoon maxamed farmaajo go-aankiisa kama socda madaxtooyada khayre go-aankiisa ka socda si fiican idinsamaamefarmaajo qoluu ku xiran yahay nin aad mas-uul ka sugaysaan malahan qalinka looga tagaa twitterkii iyo facebook ku jiraa si fiican i dhegayso waraaqda waa loo geeyaa khayraa qora waa loo geeyaa waa laga siixaa marka karo maamul soomaali intaa shacbiyadeedana mas-uulkeeda ma qaadi karo i dhegayso marka waxa weeye waxaa u qurux badan maxamed farmaaje annagu international communitaa noo keena si fiican i dhegayso oo la soo dhiiray oo muddo sanada istay nairobi dhegayso arrintaa ilowsantii waxa weeye waxaa lagu yiri ninka keliyan hawiye qabiilka la yidhahda ka gadi karno oo daarooda waa kee waa maxamed farmaaje si fiican dhegwaa ninka keliya naag hawiyena waa qabaa qabiilka hawiye majooradka hamar joogana waa sax nuloogu soo dilindileeyey hase ahaatee haddii naloo soo dilindileeyey adigoo boosa wiil kaleeto soomaali oo hawiya oo xamar jooga uu ku doortay wuxuu ka doorbiday maxamed farmaaje in uu xilkii wareejiyo uu reer xididkii dhabarkiisa ku jiray uu furanta keeno hore keeno dhegaysowaxaad iibi kartaan dhiiba waxaad iibin kartaan iibiya anigu qalinkaad i weyn waa gartay idil cabdulaahi waa ku gartay waa ila socotaa dad badan ku soo wacaya koolka waa ujeedaa oo ku qasaya kuwaas blog saar lakiin idil adiga inaad mucaarad ku noqoto madaxweynaha soomaaliya oo walaalkaa goorme maxaa kalifay goorme se kugu horeyso mucaarad ma xilligii ra-iisul wasaaraha mucaarad ku ahayd ma xilligan uu madaxweyne yahay mucaarad ku tahay ma noo sharaxi karta dad badan isweydiinaya sababta gabar walaashiis ah siyaasadda uu ku shaqeeyay ay ula dhici laadahay maxayd sababtaan mucaarad ugu noqdaa kuu sheega adigaaboos adigoo boosa fiir adigoo boosa adeerkaa markuu xamar lagu dilo oo khayro ku dilo dhegayso ila khayrahaasaa keena dhegayso ama hooyadaa lagu dilo ama walaashaa lagu dilo haddaa anigo ina farmaajaa kaasoo horbaxo maxaad igu abaalgudaysa su-aal baa kuweydiinaya maxaad igu abaalgudaysa waxaad igu abaalgudaysa inaad indhaha candhuuf iga tuftaad gaaraysa barke walaalkay magaciisaa lagugu dilo reerkiina lagu xasuuqo somwalaalkay magaciisa ina farmaaje anigoo ah waad indhaha iga candhuufeynaysa oo waxaad isku dayaysa xitaa inaad gacan iyo qaadi dhegayso marka aniga magacii aabahay baa
وهاي والله dad chani saad inuu ku sameeyo u tagay ani waji ma sugaay marka aniga walaalkay ila dhashay markii magciisa lagu xasuuq adi waji kama sugaay tii rabina waji ka sumay qof kasto Soomaali wanaag lagu kula taqmo ani kara ani la kama rab fiiri ani u jiga kama rab laakiin adigaaga boos wanaag telefoon wadi istaagay sidoo waxa leedahay walaalkeed madaxweynihi wuxuu ahaa keed wuxuu ahaa kuwa ku soo wacay hadda ku dhibaayo koolka kugu dhibaayo hadduu marka kool ka baxdi blog wada saar kulligood maadaama ay ogiina la yidhaahdo waxa ku yiri Fahad Yasin ninka dhiira Fahad Yasin awood intee leeg ayuu madaxtooyada ku leeyahay ka ogaanshaha sax Fahad Yasin ninka dhiira beesha shiiqaal u dhashay awood noocee ah ayuu ku leeyahay madaxtooyada ogaanshahaada aniga waxaan la jeedinaysaa wanaag baa la jeclahay wanaag inuu maamulka ku sameeyo siduu ilaahay ugu dhaarto kutubka ugu marana inuu ku maamulo dhegayso barkee in dadka shacbiyadda haduu wadi waayan uu iscasulo waan ku gartay waxaan ku iri mar kale Idil Farmaajo si waan ii dhegayso waxaan ku iri ninka liiraa Fahad Yasin waxaa lagu xantaa inuu yahay shaqsiga lacagta keenay ee qadar ka soo qaaday ee madaxweynaha Soomaaliyana awooddiisa dhan gacanta ku haya oo wax u tilmaama wax haga awooddiisa madaxtooyada Fahad Yasin ninka liira ogaanshahaada heerka awooddiisa intay taagan tahay isleedahay adiga awood fiiri nin awooddiisa Fahad Yasin fiiri nin awooddiisa Fahad Yasin dhigayso ama Mustafa Dhuxulow asla maqaan Mustafa Dhuxulow oo ah xil dhibaan oo weligii siyaasad iyo madaxtinimo aqooni waran oo dad ninka siyaasadiisu noqotay cali yare waa isla naqaana cali yare waa isla naqaana cali yare ninka siyaasadda suugay samaxay su'aal ku weydiinay fiir maaha wax rajir maaha wax waa ka qancaya si wacan baa kaaga qancaya yaa qofku dhameystiray way siyaasiga marka miinis waxaan kuu sheegayaa maxamed Farmaajo walaalo experience uma lahan dowladnimo maamulkeedana ma yaqaan weligiina dowlad uma soo shaqeynin khibradeedana ma lahan khayro aan khibradeeda lahayn waa keensaday Fahad Yasin oo khibradiisa lahayn waa keensaday Cali Yare oo khibradiisa lahayn uu keensaday Mustafa Dhuxulow oo khibradiisa lahayn uu keensaday Cali Yare mano sharax kartaa muxuu qabtaa meesha Cali Yare muxuu ahaa background-kiisa su'aal ba ku weydiinay Yurub muxuu ka ahaa Cali Yare waa sababta life ku soo gelinay inaan shakhsiyaad badan ka wareysto cawada marka ninka cali yare la tashanahay cali yare inta ka qaadanay wax kale aqoon uma lihi sax muxuu meesha ka qabtaa marka isaga ilaa walaal ka isku hayo cali yare waa gruubka maxamed Farmaajo oo uu ololeeyay kaliya gruubkooda wuxuu ku jiraa siyaasadda villa Soomaaliya maxamed Farmaajo saaxiibkiisa asaga marka waxa leedahay marna raali kama aha tacdiyada xamar ka socda jidadkan xiran hooyooyinka ku umulaya marna ma ogola maxamed farmaajo meesha sanab uu ku yahay qol mugdiyo ku jira waxa weeye waa laga feermeeyaa shacabiyadana waa la xasuuqa sidii la rabaa laga yeeshaa khayrnaana qalbi dhex dhibistiis asaga awood badan ma ku lahaa isleedahay mise waxba kama ogeyn maxaa abdullahi darke qalbi dhagax dhiibistii Itoobiya loo dhiibay maxaa Cabdullaahi Farmaajo xog intee leeg ayuu ka hayay isaga maamulka ahaa marka kooxdi dhiibaysay ma la soo ogeysiyay maxaa toogta qalbi dhagax markii la soo qabtay oo gacanta lagu soo dhigay maxaa Cabdullaahi wuu ogaa
wuuna accept gareeyay mana ka hadli kara khayre wuxuu gacanta ku soo dhigay maxamed awood uu ku hadli kara male khayre ayaa yiraahda haduu qarax ka dhaco hadii qalbi dhagac qof la dhiibo maxamed farmaajo ma hadli kartid halka naagta tirada jiq ma oran kartid fariiso jiq ma oran kartid waxaan rabnaa sameynayna had marka qalbi dhagax markii ood waxaan sheeko ku maqlay xitaa la ii sheegay niman baa u tagay oo odayaal ah oo hawiye isugu jiro hilaab isugu jiro oo qaar xildhibaana oo qaar senator ah waxay ku dhaheen markii qalbi dhagax la dhiibay maxamed farmaajo nin wadani ah oo sarkaal wadani oo soomaaliya ayaa ethiopia loo dhiibay maxamed farmaajo maxaa dhacay wuxuu ku yiri maxamed farmaajo awalba ogaadeenku ethiopia loo dhiibi jiray maxaa ka macnaa hadii loo dhiibay igu kaadi idil halmar dadkaa la hadlaya waaumahadsantihin sida idil igu jiro qadka dad badanaana leh cawada dad badana idin daawanaya awooddan daawashada haddii adinka saamixina oo aad dadkiina kale la wadaagina ama sheer aadan sameyna halkan ma gaari karno shacabka soomaaliyeed intana daawanaysa awoodda qofka ama labada qof oo hadlaysa awood ma laha dadka daawanaya ayaa awooddooda hoosna u dhigi kara korna u qaadi kara marka sidaad noola shaqaysaan ama inoola socotaan su-aalihiinana waa tixgelin doonaa idil u laabanaya idil nabad iyo nolol weliba kula soo xiriireen ma ku dheheen gabar walaala oo farmaajo lalataa tahay bal intan hoo ama farmaajo whatsappa kugu soo qoro ama yaad afaadiyaasin waxay rabaan hasoo qoran ha iska caytamaan dhow mori ha u bixid maymaymaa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 a
جرين قبيل قبيل إنه سنجرين قبيل إنه سنجرين وارير مقار دتك عايتم هيا وارير كمامل كقعمت كويستا وارير كشعب بيجي بنادر استيد حسوق هيا وارير كقالي كلغو وريتشي مامل كقعمت اللغة ساري مركة وحيديد هيا إن إذل واكو قرتي سوى أدام عن لطا الشي وحيديد هيا أرمها برايفت كأن كهضل هيا يفهم شيء. وادريم كرا. وادريم كرا. أنا كمركز تبشي عبيد ده سومالي وحن أتاعنا هاي إن إن قرني ما دي شلة ورالك اللي قصة دورتي أنا جينا حاوتها ككل نقطة شعبيد ده سومالي إذا ما جاب هنا نروح السوق. إذا الوقصة إذا وحن كويدي سؤال كلا ده كان ويكو أمر ويان حد إلا يحد خفق وحكوني بس ما جرت سومالي ده قبيل إن إني كتاعنا هبون ما دام إذا أولالك. ولا الله فرماجو أو ولا الكيد ويهاي أي كسهور جيسا سياسة دا قبيل ملها ما أنت إذن وحان كويديي نبات إيه نولم كلسو حريرين مكو لهين والفرماجو وكل الشيكا آمو إنتان هو إساقم كلسو حريري فهاد ياسين قولما وحون مكلسو حريرين داد كسعودا فرماجو نبات إيه نولوها النقضان إيه لها النقضان السيكا لوحا منوش رحي كرتا ولي وده هذا المنع نبات إيه نولو شعبية الصومالي ذا لقو قلطايا ما ما كل سو حريرين عاديك ما كل سو حريرين عاديك ما كل سو حريرين إدلي لا ما وعي كرتي داني من اللي هاد كرتي والله ما يا دهاي مرك ناكتي ساكتري يا خير ما أنا وعي ناكتي ساتر وروع ما هاللي كرو أواد وقصة هوية دي حتى مره هوية دي نشي حتى مصوب هوية دي نشي حتى مصوب ده بدنا سويدنا وعي كرتي مره وباور كيسيو من غوريو غيرياي رير بون هوستجو ياي نين لا هيستنا وايي دقنا وايي باورنا مراهن وها وايي وا نين غوري لو خيرتي سيدي لربا لغا ييلو ما وئي كرتي من لا هادي كرتي اليري وريا فريسا محاما فرماجي دور جير بو تبعي حتى انو اسعسلو ماركا ميديا سو استاغي وها ليير وريا فريسا وتنك انت كدعين اون ار كتسنينو خولها دعينو دولكا ديغينو waad aragtay islaamiyiin ina musqulaha ugu galeeyne waad aragtay wiilashiin video inay ka duubeen waad aragtay hantidiina dhulkiina digayne waad aragtay war revenge waa hadal qaadan karo oo hadhow lagu faano hadii aad sala kuweed noo bixiseen dadka si kala daan u fasiro hadii aad sala kuweed noo bixiseen habar gidiray maanta wiilashiina waa qaawinay waa taariikh ay rabaan history inay dhigtaan murusade history inay ka sheekeynaan kuweed baa shalayeen ciki ab galban ku jirna shalayto maanta history wakaasan nimankii aan maxay ahaayeen aan hiraabka ahaayay oo qaawin video ugu wakaanaagoodi aan masuulaha ugu galeeyne wakaas siyaasiintoodi
aan dadkoodii leeynayn waka aan xasuuqayn waka hantida dhulka aan dhigayn wata aan baabiinayn xasuuqayn hantidaan yeelanay waxay refugee raadinayaan qabiilka riyada jabaad dhalinyarada xoreenta waa inaad la sheegaysaan fiidiyowgaan aad la wadaagtay wali ma waad aragtay nin murursada oo qeyra dhahay wariyaha dadka daa dadku leeynahay waa dad jiraa gobolnimada gobolnimada waa loo dhashaa gobolnimada loo dhashaa banaad isteed waxa ugu badan haweeye iraa baan ugu badan dadku idil idilay dad badan idilay hadii aan idil mi maqashaa idilay dad badan isweydiinaya waxay mucaaradsan tahay walaalkeed haddaan dib ugu laabana qabiilka mareexaan ama jufada mareexaan sade waa dad horto gobolnimada caanku ah waxaana idil ka hor dhacay in habeen hore idinkaga sheekeeyey shire maxamed siyaad barre uu isu dilay ama xataa loo dilo kolley aan dalka beri ku marno sharaf madaxweyne xilka ka deg aan noqono wiilashii aadan cabdulle cusmaan oo kale madaxweyne aan dalka barwaaqo iyo sharaf iyo magac ugu noolaano idinle dabcan hantidaas muguurtada ah magacaas muguuraanka ah ayay dabcan weli ayada la jaan qaadaysaa idil marka gobolnimadan mareexaanka uu ku naqaan mana sugayno kulli hadda qof oo qeyra ku cid ah inuu sameeyo xataa commenty kama dhahaan qeyra baadilka uu geysta wiilkii yaraa ee la qaawiyey senator cabdiqaydiid cabdiraxmaan cabdishakuur siyaasigii lixda wiiloo laga dilay weli ma arkin qof murusada u dhahay hanagla raali ahaado cimaamadaa keenay waa soo hoyanay ma arkin waa ku faraxsan yihiin iyo hadalka aad ka dhawaajisa cawada oo bulshada ku cusub oo ah dad refugee u socda ama argudasho waa weliba xanaaq ku dheehan yahay waa wax la qaadan karo waa wax macquul oso aniga dumaashiday waaqaan si fiican i dhegayso dumaashiday weligeed waxay ku taahaysay weligeed waxay ku taahaysay annaga dagaalkii 91 waana lagu xasuuqay kuweyt baana loo bixiyey qofka fiiri aboo fiiri qofka taqaaniyaa tahlami yiraahdo waan ogahay naagtan waxyaalahay ku taamisay barkii annagaa qabna annagayna ilma noo dhashay aniga kula hadlaaya because waxa weey aboowe waa la istagaalay waa laga heshiiyey 4.5 baan yaqaanay soomaali way isu timid fiiri waa la isku tinaasi fiiri waa la isa fiiri laakiin inaad weligaa hegsatid maah inaad cuquubo ku jirta baa aniga marka ma doonayo magaca aabahay fiiri murursada hadday intaysi soo sharaxaan ay ragnimadooda qayri u ku yimaado hadduu xasuuqaya ha xasuuqo barkee ragnimo ku yimid laakiin magaca dadka lagu xasuuqayo waa ninkii loo ooyayo ula dhashay aniga maxamed farmaajo ahaa khayri looma ooyin khayre ma loo ooyin maxamed farmaajo weeye maxamed cabdulaahi maxamed weeye waa curadkii hooyaday weeye ninka lagu soo dabagabaday ee shacbiyadda banaadir isteed hooyada maskiinta dariiqa ku dharaysa dariiqa laga xirahayo hooyadii u ooyeysay way shal banaanka ku soo bixisa ma beentayda hooyadii ooyeysay way diiday inay harsato inay hooyato marka hooyadii ooyeysay markii inta khayro aan naxayn oo aan nasab ahayn oo ilaahay ka baqaynin oo rasuulka ka baqaynin lagu soo fasaxay oo qabiil ka weyn yahay aniga ma ka yeela maya aniga mursade iskood ha isku soo sharaxaan iskood madaxweynaha ku noqdaan iskood prime minister ku noqdaan laakiin magaca aabahay cabdulaahi farmaajo cabdulaahi maxamed diirshe ma lagu xasuuqay shacbiyadda soomaaliya ahaanana iyo ma noqonayso no marbaa jirta idilay si wacan baan u fahmay aragtidaada guud ee wadanimada ku salaysan marbaa maqlay in qalbidhagax markii la dhiibay qeyre iyo farmaajo isku dhaceen oo qeyre xilka farmaajo uu ka deg dhahay laakiin maruu maamada koowaad ee dalka ee tiri ama anaa baxaya ama qeyr waa joogaya ma jirta arintaas borobiye zak tiri qeyre wuu isku dayay markii ugu horreysay weeye oo borobiye qalbi dhagax dhiibay wuu ka xumaaday wuxuu damcay inuu qalbi dhagax bedelo waa markuu aamusay oo la yiri maxay ahayteen maxamed farmaajo muhadlo oo shacbigii qayliyeen dhegayso wuxuu yiri qayro lacaga xitaa wuxuu kula loolamay lacagaa ku siinaa saaxiibow anaa ku keenay seediyow anaa ku keenay sharafta anaa kuu yeelay ixushmeey lacagaan kugu daraa volunteer isku casin kalarkay ku dhegtay waxay tiri anaa ay furaysaa khayr ma baxay waa isla baxaysaan oo sidaas ah khayr ma baxayay tiri waa isla baxaysaanay tiri qabiilka marka murursaday waa la shiray odayga la leeyahay odayga kaaba qabiilkooda ee magaciisa maxaa yidhaahdaa xaafna maahayn magaceed maxaanaa muxuu ahaa magaciisa odayga koofiyadda murusaday odayga kaaba qabiilka murusada ee madaxtooyada degan ii sheega magaciisa maya oday waxaa jira kaaba qabiil waa murusada xaafna maahayn wuxuu ahaa magac kaleeto oo maxay ahayteen ii sheeg
magac kale la yiraahdo oo murursada ah wuxuu yiri wariyada la yiraahdo waa la shir maala ayada la shirtay ayada la shirtay hotel waxaa lagu shiray hotel ku yaala maaragtay hotel waxaa lagu shiray habeen barkii la shiray maxamed waa seexday waxaa lagu shiray hotel la yiraahdo hotel jasiira lagu shiray si fiican idin ah gudoomiye beelaha wiye oo dhaqameedka murursada beelaha wiye beelaha murursada beelaha murursada kii dhimanay maan odagi kale odagi salaama xaafna lama dhahay magac kan noocaas uu leeyahay ii sheeg magac xaafna lama dhahay magac kan waa ilaabay waa ilaabay waa jirtaa sax waa nool yahay waa gudoomiyihii odayaasha beesha murursada beesha murursada gudoomiye beelaha wiye odayxaad waa la shiray waxaa lagu shiray maantaa jaaniska noo soo galaa la yiri ninkaa ma reexaan waxba ma ogaa la yiri kursiga ama waa wada degaynaa ama waa wada degaynaa ama waa wada joogaynaa ayada waxay tiri waa wada joogaynaa ilaa iyo maxamed heer markaa wuxuu gaaray inuu u guuro meeshan xataa noloshiisa inay qiilqiil noqoto uu baquu gaaray wuxuu u guuray meeshii la dhahayay ii sheeg gaashaandhiga ilaa hadda maxamed gaashaandhigu degan yahay wuxuuamison ila dunuu ka baqay khayr dhowr jeer buu xitaa dhowr jeer buu khayre xitaa isku dayay inuu hub la soo galo madaxtooyada hubkii askarta dhexdeedaa qabsaday hubkii dadkii waa laga dhex saaray baawuurkaa la soo geliyay okay marka khayre waxaa leeda awooddiisa iyo kartidiisa ku jooga madaxtooyada exactly marka maxamed dhowr jeer xitaa ayaan xitaa waa lala cararay kuwa maraykanka oo international communitka loo soo sheegay askartii xitaa abgaal iyo askartii majeerteen oo cabdullaahi yuusuf waardiyeynaysa iyo askartii ogaadeen iyo askartii dhulbaantay khayre waa bedelay murursaduu keenay maxamed dadka waardiyey hadda madaxtooyada jooga waa murursaday xataa abgaalki waa laga wada saaray meesha waxaa la yii habargidin kulli waa laga wada saaray waa bedelay wuxuu yiri itismi anaa madaxweyne oo prime minister uu yiri kulli ammaanka madaxweynaha anaa sugahaya itismi murursaduu keenay ka jawaab mikma waxaan ku weydiiyey marka cilaaqaadka uu la leeyahay farmaajo beelaha daarood sida majeerteen ogaadeen waase ilan hiraabka keliya arnaa oo la bahdilaayo la weeraraayo siduu la dhaqmaa beelaha kale majeerteenka dhulbahantaha beelaha kale daarood siduu la dhaqmaa beelaha daarood albaabadu ka xirtay maxamed farmaajo shaqo kuma leh beelaha daarood afar xabo ah oo fahad yaasiin wataa u jooga nimanka beelaha mareexaan kale leh sida ina calimiro oo kaleeta fahad yaasiina wata sida kan warsangeliga oo kaleeta kan warsangeliga oo kale fahad yaasiina wata cabdirashaaq shoole markee fahad yaasiin naagtuu qabo waa mareexaan waa reer siyaad niman reer siyaad mareexaanka jooga fahad yaasiina keenay dad badan waxay leeyihiin idilay madaxtooyada fahad yaasiin dhankiisa ka socdaan maxamed meesha waxba kama ahan waraaqdu xitaa askariga xitaa ma dhegaysto waa la tuuraa dad badana waxay ku weydiinayaan farmaajo qaadkama cunaa ogaanshahaada ya dadaa waxay ku weydiinayaan commentim daddaa noo soo qoraayo farmaajo balwad ma leeyahay sidiisaba maya okay kuma ogin waa saxiix waxaa le su-aalaha dadka akhrinoya intii aniga kuwe waa dhiman yihiin welito wax xanuun ah ma jiraan madaxweynaha maadaama marka uu hadlaayo leeyihiin uu madaxweynaha tartaraaya mana ku ogeen waqtigii uu ra-iisul wasaaraha hadalka tartaraaya cuntadaa wax loogu taray wiilkan caadi buu ahaan jiray weligii ma shigshigi weligii ma shigshigi cuntadaa wax loogu daray ninkan waxaa jooga sixiroolayaal baa meesha u jooga nima todo kow iyo toban sixiroolaa u jooga xitaa waxaa jirta nin waxaa jira baadicad gaal jecelaha baa jooga oo samow la yiraahdo hooyadiis murursado tahay waa sixiroolaha weyn ee maxamed farmaajo lagu sixiro cuntada loogu daro maxamed farmaajo hadalka waxaa loogu dejiyey sixir weyn naagtan madaxtooyada dadkii waxay la aamusisay xoolihii neefafkii la qalaay maxaasuusta ay xaafadaha la dhigahayay badda xitaa neefaf baa lagu qalaa shimbiri xitaa ayaan dhawaad waa la keenay shimbirihii cadcadaa maxaasuusta maxamed uu gacanta ku haystay ee la duulinahayay alaabta sixirka waaye shimbilaha waa loo keenay koofiyadda uu wato sixiraa ku jiro koofiyadda madaxa u saar sixir waay adigaagaas markuu kuu yimaad waxaa rabtaa siine oradaa leedahay wax kastaa faraha ugu furqaysaa naagtaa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 
qala digaaga la asa cuntada wax loogu dara sariirtiisa wax loo galiya kuraasta wax loo galiya baabuurka wax loo galiya cuntada loogu dara waxa looga dhigaa batuutir maba hadli kara wax diidiina laga dhigo qol ku jira sidiisa markii yaa lagu la waa bigta sihir ay nolol moodi sihir ayay moodi yaa lagu la xisaabtama marka marwada koowaad miyaa lagu la xisaabtama sixirkaas marid wasaaraha lagu la xisaabtama yaa lagu la xisaabtama islaada madaxweynaha soomaaliya waa madaxweynaheenni
hadda boosa oo dhibka meesha yaalo maxaa farmaajo gogoshiisa looga yimid adduunka gogoshaada wey soo mogi gogoshaada markii laguugu yimaado waxa weeye way kuu dhammaatay ninka gogoshiisa waxa weeye naagtaada wey naagtaada ayaa banaanka adoo qaawan ku dhigaysa naagtaada sharaf kuu gelaysa dhar kuu gelaysa maxamed naagtiisa banaankay dhigtay waa qaawan yahay maxamed shacbiyadii uu ooyahay maanta uf baa laleeyay ayadaana kasabtay iyo reexidhidkiisaa kasbay iyo khayr in maanta shacbiyadii uu ooyayse maanta ay habaaraan dad badan ayaa isweydiinaya inta uusan electionka gelin ka hor buug ayuu qoraa laleeyahay farmaajo oo qabiilo soomaaliyeed uu ku taabtay ma jirta arrinkaas ma sax baa arrintaasi mise waa been maxaa u cadeynaa shacabka caawa maxamed farmaajo soo maaha buwaag inuu qoray oo majeerteen iyo abgaal uu kaga hadlayay in siyaasadahooda horukaca leh waa masteredkiisa buuggaas waa qoray yes buugga laleeyahay aadan cadiya waxaasu ku caayaya oo uu dowladdu uga hadlayaayo wadanku uga hadlaa buuggaas wuu qoray masteredku waa qoran yahay asaa qoray that's right sina haddii loo firsho si haddii loo firshana cay maaha si haddii loo firshana waa uu kuley maya wuu qoray buuggaas waa qoray waa qoray buuggaas been maaha buuggaas wax ma ka akhrisa duluc wax ma ka haysaa muhiima maya ma ka akhrisa markay sababta aan ugu akhrisanayn waxa weeye qofka wadarigaa soomaaliga ah historiga soomaali wuu qori karaa laakiin hadday noqoto qabiil iyo dad lagu aflagaadaynahayo ama wax looga sheegahayo ma akhrista adiga laakiin qofka wuu qori karaa historiga soomaaliya wuu ka sheekeyn karaa laakiin anigu ma isku dayin totalmentadigu qoritaankaas uu qorayna qoritaankaas uu qorayna waxa weeye maxamed farmaaje naagtan intuu qabay ahayd ayadaana qoritaanka la qortay waxaasna iyada u qortay waxay tiraahdo qor buuna qoraa waad aragtay markuu khudbadaynaayo khudbadihiisa wuxuu ku hadlay waa waxay iyada kusoo akhrisay calashaan waxay rabtaa dadka jeclaa ama doonahayay ama maxamed rabay inuu sharaftiisa kor usoo qaadno waxay rabtaa shacbiyadii inay baabi'iso khayrina soo saarto waa mid qajir isaga madaxweynaha odaygeeda iyo ninkeeda iyo caruurteeda waxaa uga weynaada qabiil that's the pointiga marka naagtu hadday qabiil kaa xigsato naag maaha hadda kusheegnuurin muhtar naagtu hadday ninkeeda u aragto ilmaha ka dhashay gogosha la soo seexatay inuu nin shisheeya dharka inay kaa dhigto naag maaha hadda kusheeg imise jir waay madaxweynaha soomaaliya yah meeqa jir waay madaxweynaha soomaaliya meeqa jir waay maxaa cabdullahi hadda ka war hadda asagoo maanta sharaftaas lay rabtaa ninkeeda dharka inay ka dhigto waay maqashaa soo maa maanta sharaftiiskay dariiqa ku marayso maxamed farmaajaa u keenay haddaan kuu sheegay qabiil nooma keenin fahad yaasiin nooma keenin khayre nooma keenin musefe dhuxulow nooma keenin waxaa u keenay maxamed cabdullaahi farmaaje haddaan kuu sheegay qabiil maxamed cabdullahi imise jir waa idilay asaga meeqa sanuu jiraa goormuu dhashay dad badan ma ogaa sigistuugiyuu dhashay imise caruuru leeya madaxweynaha iyo xoogaa waa jira imise caruur ayuu leeyahay madaxweynaha marka afar caruuruu leeyahay laba gabdhood iyo laba wiiluu leeyahay oo marka marwada koowaad ayay u dhashay gabdhihiisii waa joogaan baafalay degan yihiin wiilkiisiina waxay ku tuurtay kolleej kenya ku tuurtay kenya ku rafaadsanaa 13 jira kabacdina hadda baafal uu kusoo noqday ilmihiisii baafal waxay ka baafal iyo torontay ku wareegaan hooyada lama joogo afartaba seenaba dhasa soo ma hooyadeeya waxaa haysa labada lugood ka dhaqaaqi karin ayaa u shaqayso oo indhaha wax ka arkin baa booyaasaa mana uu soo waco mana la xiriiro hooyadiis wax xiriira lama laha hooyadii soo ma ha laba wiil laba gabdho walaalihiis kale laakiin oo adiga marka laga reebo oo afkaartaada ay caddahay mala xiriiraa marka walaalihiis kale ma xiriiraan wiilal baa la jawaabay wiilashii walaaladiisa ahaa shaqo kuma leh reer farmaajoon in albaabkay ka xiratay familkiyoon in albaabkay ka xiratay naagta waxay tiri waxaana maruursadahayn ma soo galahayo albaabadareer farmaaje dooyinkii adeeradiisoo baahan oo caabud waaq joogo qaar xamar joogo kulle albaabaday ka xiratay naagta waa muruursade waxa u jooga waa muruursade waxa maamulanahay waa muruursade waxa waardiyeynahay waa muruursade waxa dadka laynahay waa muruursade waxa gacanta ku haysta waa muruursade waxaana muruursade ahayn meesha kama duula wiil muruursade 63 sano ayuu jiraa ayaa qofku soo weydiiyey mii maqlaysaa idil farmaajo idil farmaajo idil hal mar telefoonka ka dhacay
waxaan filayaa in nabad qabto kulli qof live telefoonka uga dhacay hal mar. Waxaan filayaa in nabad qabto. Idil bal u ducee. Waxaan filayaa in nabad qabto hal mar uu telefoonka uga dhacay. Wuu soo qabsan lahaa. Oh my goodness. Oh my goodness. Aad iyo aad ugu xumahay. Aad iyo aad ugu xumahay. Idil waxaan rajaynayaa inay nabad qabto. Idil haddii aad way soo laaban doontaa kolley hal mar telefoonka qof hadduu ka daman oo arki lahayn, laakiin wuu dhacay, kaamerada kore fiirisay. Kolley waxaan rajaynayaa inay nabad qabto. Inay nabad qabto ayaa aniga rajaynayaa. Madaxweynaha Soomaaliya waad aragtaan, horta nin reerkiisii waalidkiisi iyo walaalihiisi maamuli waayey, horta waxaa fiican Soomaaliya in run laysku sheego, qof reerkiisa walaalihiis iyo waalidkiis iyo caruurtiisa aan ka warheynin ma umalaynayo in uu dal Soomaaliyeed maamuli karo sabab uu kusii maamulana. Fursada noocaasa ma banaano. Bal adiga xisaabtan, qof walaalihiis waalidkiis aanan habi u ahayn, aniga hadday walaashi ila dhalatay habi ii ahayn, waa inaan ka tagaa xataa guriga, because walaashiyaa qancin waay, maxaa umad Soomaaliya qancin karaa. Komito waan kusoo qabanaa, adaan kusoo qabanaa Komito, waa gabar siyaasiyada ah. Bal Komito, hadalladii haddii aad daawatay, inkastoo aan wejigaad arkayn Komito, hadalladii Idil Farmaajo sidee kula muuqdeen? Idil haddii soo laabatana soo qabanina. Idil Farmaajo way ila daran tahay, ma taqaana Janiska ee heysato. Janiska ee heysato. Komito ma maqashaa? waa ku maqlay maqlowsa adiga si bareer u dhowsa waa idab daran tahay waa ceeb waa naga maqan tahay Idil Farmaajo waa qaldan tahay waxa dhan ay caaynays waa maxallaha dad hawiya oo la fale oo nasab leh oo mutaqaana ilaahay karaamo sii waay inay tiraahdo Farmaajo waa la seer hawiya seer mursada seer hiraab ee mursada kala bixinays is the same fan same family ya waa inay soo qabataa nin daarooda wax ka sheegtaa ninka Farmaajo iyadoo ka yahay mutaqaana dhaadhaanka xataa qeer ma sheegi karto seer wax ma sheegi karto naag walba ninkeeda waa ima faada nin walba guul gaaray naagtiisaa keenta toofaarta runta inaa ama ku duufaabi eese bay aflagaadada waa komiko aflagaadada ma aflagaadada ma boot you have to inaa dhegaysatid iyadaba waa dhegaysanaysa maltay waa ayada laakiin fiiri qofka ay waayi wacal waayi idab daran tahay baqlaan runta maata dhan lafee caynaysa annaga ima fahantay yaa lafadhiisa maata dhan caayaysa ay dheesa sicirolooshin waayi way aar gudanayaan munasada waxay ka aar gudanayaan mal nin walba janis uu leeyahay janiska waa inay dhegaysataa janiska asiga oo helay oo Farmaajo ku helay ha u tagtee walaalkeed body kara u noqotee boorsada ha u qaado just inay caayso ma aragno munasada inay caayso lafo dhalada inay caayso ma jiraa sicirolooshin waay komiko ayada murusadaasa murusada waxba kama sheegin laakiin waxay leedahay murusada seenaba murusada murusaduna ku abtirsata nin seenaba day caysa murusada way caysay boos seenaba Farmaajo no Farmaajo madaxweyne waa just waa walaalkeed waa madaxweyne fahantay waa ku fahmay way dhigi kartaa madaxweyne Farmaajo saas waa laakiin waa la sixiray murusada aargudina inay dad hawiya isku dirto inaa aqliga hawiya inuu aqli yeeshtaa waa shagaashag in ayaga la isku diro oo ayaga ma taqaanaaye in la dhawla isku tilaama no wejigaada haafna waa aragnaa dad badan waxay ku leeyihiin komiko horta intaadan ku guda gelin wejigaada dadna waxay ku leeyihiin haafna waa aragnaa haafna yux aanay laga dhaa waxay aragtiin maayno waa ku ujeednaa laakiin adiga la isqarin way waxaan jeclaan inaa toos ku aragna horta marka hore qofka Idil Farmaajo kale inaa banaa mugdiya sheegtay musqul ku jiro waa in koomid gamada oo dibla la fadda sharaca taa ila jidkan taagana maya waa ina waa ina horta ku aragno hadii ay suurta gal tahay waa inaan ku aragno si afkaarta ay meel u gaarto dulmi ma Idil Farmaajo qof life u fadhiyay oo wajigeeda banaanka yaalo waa hadaa rabtid inaa hadalkeeda diidmada qayaxan u adeegsatid waa inaan wajigaada banaanka keentaa markaasa muhiima marka dadka aniga wajigay cidna kama qaraay ma fahantay inaad ahay laakiin aku sheegaa ma taqaana meeshaan ay aniga dawladda waa kasoo horjeesi karaa waa mucaaradi karaa laakiin niman dhalad hoono adiga murusada ma taqaana bada ya adiga murusada ma taqaana kula kaftamay ay murusada boow ilaaha iga dhiga murusada ma ogdo ha ku dhacay murusada waa niman hawiya ma ogte kursiga murusada ku fadhiyeere kursiga murusada ku fadhiyeere aan fadhiyo you know that adiga murusada ma taqaana bas isaa qoydaa Soomaaliyana kuma goosid aynta ka hadlaya dadka caaya wax ka sheegaa
ان محلاي ان نانك العاهه وهويه نمكرات قدر وهويه وحاس عمل واحد ايوه يسكر واه مع كفايه بنت يا دولتها سياسه ولا سور جسكرا وحوال ديك سؤال سؤال بك لكن افتح نافا هرت سؤال ربع انا كويدي ديك ابي يو سامانتي اديك مرصده ما تاكو دعياس مي هي ايوا هلك انا مرصده هاوي هاوي لا ابي قديك بس واتا سما لا هاي قديك انكو دهاي اوكي ان وما حسبت هاي مرصدنا بيش المرصده وانا قيمي اشرف او هينا وبيل صوماليات وبيل ولا لهين اه لكن عدي كوميك اي دتكي مدحدوده نيكا اها اي كو تاغيريا ان دد لالايو او لدي سوك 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 اوكي اوكي يسوك اوكي كوميك يسوك ان خير دد لاي عبد الرحمن عبد شكور ويرو عبد قيد لو ويرو من نفس الصومالي لقا رجس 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 dadka dawladda la yahay soo in la kala xishooda ma aha soo in wiilkooda dhahan yaacsan ma qurux badna ila dalka dawladda fiiri fiiri aniga hadii siyaasada oo iga dhageysan lahaa xasil qara dooga dhageysan lahaa muujitaya inta darka idka si wanaagsan la wada la komik si wanaagsan oo cadiif ah aniga aniga maskaxdeeda ku hadla koomta la kaskeega ku adeegta ani qof ari aan u nahay ma jirto moqta tiidan ku hadla laakiin aniga waxa aniga mid digdig la xirta anagoo hiraab ahay anagoo hebelow ahay anagoo reerebal maanta baas ma lagu jiraa shagaashanka taas ma lagu jiraa shalayad waxa isku haysatay no more abgal aad daldalaysay hiraab daatiid hiraab madaxa ku heshay xashiqo aniga dhaysay no more hiraab aad clash ku jiraa baadna nin dhalo mursada hadays hadana no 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 anaga hiraab waxa ku haysta malaniyo asan sheekada turkiisa kuwa oo kasoo jeedo beesh abgal ulashaas giidana nomor hiraab waa iska war kulli hiraab kale oo hadda cod haysta marka laga reebo in adeertis ma jirin in adeertisna waa diidanaayeen hiraab kale oo cod kala tagay xasan sheekh ma jira hada ii sheegti war aniga hiraab kale yira horta hiraab kale lagu sheegay mujada aniga dadba mu aqaan fad wax dhintay aan aqaan fanta adaa hiraab soo sharaxaan ee siyaaso gala ma buu aqaan ba kuweest kuwa waa wada tuugo isnacday afkaas facebook wax inaa ka qoraan iina ma taqaana ay isjalaafayaan ay qana dadka jaamisiga nimankan kara la hawi waa nima mursada oo isku taagan oo istaageersan oo saqiirkood iyo kibirkood maxaa la isgarab taagan waa dad soo saabisa kalbad iska soo saabisay iina boss maxaa ku dhacay adeero waa gartay waa gartay adeerta waa soo saabisa waa markay soo dhisaan dadka la imaadaan laakiin waxaan soo dhiseen inaan ado aniga naagtaas sidoo banaan aniga waa soo horjeedaa inay hiraab ay qofa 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 koomik wuxuu ku soo qoraya gabar oo Cabdi Macallin oo Ceesla kugu geeyay goormaa mursada noqoto ma qabiil kale ka faanaysa qofa ku soo dhageyso dhageyso Cabdi Macallin mursada inta waa isku aan faant ilaahay iga dhig qofa ka tuugay malaani sabuurada ay soo helay wax cirsaya ka intee kulay qofka aniga Facebook ee soo gala qabiil ka kristo horo ka akhriya saaxiib banaanka taagaray qofaan ma waxay ku leeyin hooyadeed hooyadeed ku abtirsoo saa hooyada taa ka dirtay hooyada soo yidhi kama iimaan waxa kugu dhacay hooyada aniga dhashay inaa u heeli waa waxa ay dhashay waa soo moogid waxa kugu dhacay ama santa comic waa ama santa comic waa nima garay aragta xunta faqasta oo shalay daraaso comic waa ama santa een waxaan jeclaan lahaa qofka soomaaliga ah een barnaamijkeena waa gabagabo waxaan rabaa laakiin qofka soomaaliga ah inuu isweydiyo horta waxaan gabdho midka wareysanay mid hadda wareysanay mid ka horeysay een afkaartooda fikirkooda ka hadli karaanay wax si wax u arkaan agaarna anaga ragan nahay inaan anaga la jaan qaadin oo dadka qaar committee-da gabdhaha ku caaynaa ceeb waaye adiga nin raga tahay noqo rag karti leh oo awood leh marka karti leedahay oo nin raga tahay oo karaamadii raganimo leedahay gabar inaa ays way xogaa waa laga yahay xogaa waa ceeb waa ceeb heblaay waa dilay heblaay waa sharmuuto xogaa adiga laftarka haddii gabar saas ku tiraa wax badan gabdhaha kama duwanid because ninka raga ah kuma soo dhacdo inuu gabar caayo in qofka kale aan rabo inaan ku xijiyo oo idil farmaajo in walaalkeed la dhashay hadafka ama fikirka ay ka aaminsan tahay qaabka aad u aragtid ayaan rabaa inaad sharaxdid haddaad gabar tahay haddaad wiil tahay marka yaa diyaar ah oo hadda soo qabtaa si aad qofka ugu dambeeyana waa qofkaas ha noqdo qof gentle ah lawaad daala cawdana life ahaya ha noqdo qofkaas qof aragti dheer leh ha noqdo qofkaas qof xikmad leh oo caqli ku daraya aragtidiisa haddii aysan noqoto laakiin hadday hadda waxay ka dhawaajisa koomiko dad isaaqa halkan ka cayta maayo isaaq waa qabiil soomaaliyeed waad ma caqdayn kartid qofka magaca u qoran qabiilka uu yaalla ma ogaan karo laakiin qabiil walbo meesha laga caayo horta waa ka raali gelinaa ciddii doonta ha cayso ciddii doonta ha u gafto waxaan leeyahay laakiin halkan waa xarunteeda waa xafiiskayga raalli ahaada marka ciise riyoole waa kusoo qabanaa inkastoo kamerada inaad furtid xirtid oo kugu dayay
mar labaad qofka ugu dambeeya adig waaye ciise riyoole aragtidaada oo nadiif ah ka hadal adaana kugu soo afjarayaa ciise riyoole haye salaamu calaykum waa habeenkii labaad oo igu suurtagelaysa inaad lifekan isku aragno waa aada unasiib badan tahay ciise riyoole nin oo aftahanna waa tahay bal ka waran ciisow nin walaashii dhaliyashiisa og tahay isagana og inay dhaliyashiisa og tahay oo aan raali geli karin familkiisa aan la xiriirin dal dhan ma maamuli karaa kulata xaqiiqatan walaal wejigaada ma aragno ciise ciise riyoole wejigaada ma aragno wejigaada ma aragno riyaaq adi maku soo qabtaa haye haye anigu waxaan jeclaa qofka aragtidiisa si taariikhda uu galo warkan qofka wejigiisaan jeclahay qofka wejigiisa loo jeedaayo run noo sheegi kara marka waxaan ku yiri ka waran su-aashaan ku weydiiyey xaqiiqatan horta waxa weeye haye yacquub yacquub siyaad waa maasanta haye haye halkaasay kaaga muuqataa ummadda soomaaliyeedna ay uga muuqataa maxamed haddii uu maamulkii gurigooda ka soo bixi waayey ma maamuli karaa malaayiin soomaaliya oo kale afkaar iyo aragti duwan waa midaeeku qanci karaa maanta haddii uu walaashii oo ka soo horjeeda aragtidiisa qancin kari waaye ma qancin karaydaa soomaali kale oo ka duwan oo kala aragtiya oo qaarba wax kula dagaalsan yihiin waa su-aasha wax weeyaan dadku ay tahay inay halkaa jawaabta ay ka helayaan maankaa laba kun iyo shan boqol ayaa toos noo daawaysri ciise waxaan u dhaaran karaa inuusan jirin qof ku raacsan fikirka ah farmaajo in walaashiis ama familkiisa la xumeeyo haddana bulshada uu soo hor istaago u dhaho dalkan ayaan maamulayaa xasilooni ku keenayaa nin kobihiisa tole yihiin ayaa kobaha loo dhiibtaa horta nin kobihiisa hagaagsan yihiin ayaa koba kuu tali karaa marka ninka noocaasa adiga waxaa leedaha soo ma waa nin aad u fashilo marka maxaa naga istaagilaa ila xukunka haduu qabtay muxuu naga istaagilaa anaga shacabka maxaa la gudbay xaqiiqatan waxa weeye bal meel baan wax yar kaa tusaya adiga iyo bulshada kaleba ay adoo soo koobay waqtigoo nahay aye walaasha ama hooyadu waa waxa ugu beerka nugul ee ugu waxa weeye naxdinta badan leh haddii aad naxariis yar tusto naxariis yar oo one minute haddaad tusto wax allaalaya waxay ku haysay bay ilaawaysay waa kugu raacsanahay waxaan ku leeyahay ninkani walaal ma kasban karo soomaali mana maamuli karo hadduu cid kasbanayo walaashii ma kasban lahaa iminkana sida halkaa kaaga muuqata anigu waxaan arkaa xaqiiqatan qofku waxa uu walaalkii kula coloobi karaa waa wax fog oo weyn waxaan is leeyahay inantaasi wadaniyad qiimo iyo qiiro fara badan oo iyada ku jirta wanaag ku jira ayaa heerkaa gaarsiiyey dee iyadana isagana waxa weeyaan walaashii unbaa inoo sheegtay waxa uu yahay aynuna ka aragnaa marka bulshada soomaaliyeed anugu waxaan leeyahay bulshooy indhahaagaa ku macalina dhegahaagaad wax ku maqlaysaa go-aankanu maskaxdaadu ku jira maskaxdaadu ku jira daasid sax waa tala fiican intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena caawa oo aragtiyo fara badan laga dhiibtay intii la wadaagta saaxiibadood intii fikir ka dhiibatay waan u mahad celinayaa qofka ugu dambeeyo ciise riyoole ah oo barnaamijkan iga qaatay waana habeenkii labaad uu si toosa soo helayna waxaan leeyahay aad aad u mahadsan tahay sidoo kale idil cabdulaahi farmaajo oo barnaamijka igala qayb qaadatay iyo hodan komiko oo reer finland ana waxaan leeyahay thank you very much waqtigiina qaaliga ah intii la wadaagta saaxiibadood intii aragtidooda dhiibatay iyo afkaartooda intii si kale u aragta wax hanaga raalli ahaadaan sidoo kale waxaan rabaa inaan si qaasa ugu mahad celiyo saaxiibadeeda qaaska ah ee barnaamijkan la wadaaga saaxiibadood ee barnaamijkan u arka barnaamij muhiim ah oo bulshada lagu wacyigelinayo tan inta barnaamijka noocaan aa ku kulmi doono waa saaxiibkiin booska oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo